calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar kombel ku furo dawarka ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiis ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog midowga musharaxiinta mucaaradka oo walaac ka muujiyay xaaladda dalka iyo shirka xalane isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaada dhaliil xoogan u soo jeediyay warqad cusub soo diray war murtiyeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee dalka iyo cudurka faafa ee dadka aad u laynaya golaha wuxuu dowladda ku dhaliilay in ay ka gaabiso mas-uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi ahay baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo war ka soo baxay golaha ayaa sidaasi u qornaa golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu aad ugu xun yahay amni darada cudurada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed oo dowlad xumida qayb ka tahay oo lasoo daristay guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaa muuqata in dowladda federaalka ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi ahay baaritaano iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo isla markaasina dalka abaaro xooggan ka dhacayaan waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ah in amniga la sugo meeshaasi maanta laga taagan yahay loona hanqaltaagayo 4 sano oo kale sidaan oo kale ama ka sii daranayuu dalka noqonayaa waxaan ku boorinaynaa shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka taxadaraan cudurka caabuqa 19 una feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ah ay geysanayaan ururada nabadiidka ahi oo ka faa'iidaysanaya jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaada dalka u horseeday waa arrin aad loogu xumaado in magaalada muqdisho amni xumo darteed loogu shiri kari waayo oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dalka u horseedo in xalane mar kale la macinbido taasna asiga ayaa sabab u ah golaha wuxuu cambaaraynayaa qaraxyadii lala beegsaday luul yemeni xabsiga boosaaso iyo kii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay in uu ka dhaco kulanka arriminayo xaaladda dalka waxaa shaki ku jirin in ay falkaasi ka dambeeyeen kooxo nabadiid ahi oo aan rabin in dalka heshiis ka dhaco laakiin fursad ka helay fashilka amni ee dowladda soomaaliya oo awooddii ciidanka u adeegsanaysa caburinta shacabka iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan golahu wuxuu soo dhowaynayaa kulanka ka dhici doona xalane oo ay u arkayaan mid lagu soo afjari karo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira haddii kulanka noqdo mid loo dhan yahay xakameeya ku takrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaada isla markaasina ay natiijadu noqoto mid wadar ogol ahi golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed in guusha dhowdahay haddii alla ka raali noqdo dalkuna uu doorasho raali laga wada yahay geli doono hoggaan cusubna dalka uu yeelan doono ayay kusoo gabagabeeyeen warbixinta dhinaca kale dowladda UK oo qaaday tallaabo muran leh oo ku aadan sharciyadda madaxweyne farmaajo dowladda UK ayaa qaaday tallaabo muran leh oo ay ku muujinayso in maxamed cabdillaahi farmaajo oo muddixileedkiisii uu dhammaaday bil ka hor uu weli haysto sharciyadda madaxweynaha farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirannimada ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada UK u qaabilsan soomaaliya marwo kayd oo dhammaadkii bishii hore timid dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla soomaaliya danjire kayd oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday boqortooyada ingiriiska marwo queen elizabeth ayaa ka mahad celisay soo dhowaynta diiran waxa ayna soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ahi ee labada dal ayaa lagu yiri qoraalka waxaa kale oo la yiri madaxweynaha ayaa la wadaaga danjire kayd qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen amniga dib u dhiska ciidamada adkaynta dowladnimada xoojinta dimuqraadiyadda horumarin dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa arrintan ayaa waxaa dhowaanahan ka taagneyd dood adag waxayna muran ka dhex dhalisay safaaradda UK ee soomaaliya iyada oo mas-uuliyiinta safaaradda ay iskaga hor yimaadeen cidda warqadaha aqoonsiga ka guddoomaysa safiiradda cusub maadaama uu farmaajo ka dhammaaday muddixileedkiisii qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub oo sharciga ahi oo ay yeelanayso soomaaliya middaasi oo aheyd arrin ku cusub safaaradda sida ay ku doodeen 4 sano ka hor safiirkii hore ee UK oo soo dirsatay Soomaaliya David ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne farmaajo ku soo baxay maadaama uu xilligaasi ku soo aaday dhammaadka muddixileedka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxaana warqadihii aqoonsiga laga guddoomay 18-kii bishii Febraayo sanadii 2017
toban maalmood kadib markii la doortay madaxweyne farmaajo safiiradda cusub ayaa la soo warinayaa inay horey ugu madax adeegtay inay waraaqaha aqoonsiga u gudbiso farmaajo maadaama uu ka dhammaaday muddo xileedkii sharciga mana cadda sababta xilligaani ku kaliftay arrintaasi inay ku degdegto sharciga soomaaliya ayaa dhigaya in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo danjirayaasha dalalka caalamiga ah aqoonsiga safiirnimo si ay u howl bilaabaan hase yeeshee xilligana soomaaliya ma lahan madaxweyne sharci ahay waxaana dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dowladda si kastaba dowladda UK ayaa maanta sharciyad siisay farmaajo inkasta oo sida ku cad dastuurka uu muddo xileedkiisa sharciga ahi dhammaaday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah kula wadna qabad ku noqday farmaajo oo lala yeeshay axmed madoobe kadib markii khayre uu ku booqday garoonka meesha uu ka degan yahay axmed madoobe sidoo kale madaxdii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed ayaa ayagana booqday axmed madoobe halkaasi oo looga hadlay arrimaha cakiran ee dalka ka taagan warar aan ka helnay kulanka maanta dhexmaray xasan cali khayr iyo axmed madoobe ayaa sheegaya in arrimo dhowr ahi lagu soo hadal qaaday islamarkaasina wax badan halkaasi ay ku falanqeeyeen khayre oo ah musharax madaxweyne iyadoo axmed madoobe uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka doorashada amniga iyo siyaasadda hadda jirta sida loo sii wadi lahaa dalka meel wanaagsan loo jihayn lahaa islamarkaasina doorasho laysla ogol yahay ka dhici laheyd sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo sidii loogu tuuri lahaa kursiga isku dhejinayo ayaa halkaasi looga hadlay shakiga laga muujiyey kulankaasi ayaa ah mid bannaanka yimid maadaama siyaasad ahaan madoobe iyo khayre labaduba ay diidan yihiin xukunka sharci darrada ah uu farmaajo uu ku fadhiyo sidoo kale waxyaabaha uu ku doonayo inuu doorasho ku qabto islamarkaasina gobolka gedo uu ku dhegan yahay ayay ka wada siman yihiin in laga fujiyo warar ayaa sheegaya in khayre iyo axmed madoobe isku waafaqeen wada shaqayn hoose oo xisbigiisa ka taageero sidii uu ugu guulaysan lahaa doorashada madaxweynaha islamarkaasina halkaasi ballanqaadyo badan kala samaystay musharax xasan cali khayre ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guriga muqdisho ka degan yahay axmed madoobe inuu kulan xasaasiya kula qaatay islamarkaasina arrimo badan ay halkaasi ka wada hadlaan maadaama axmed madoobe iyo farmaajo is horfadhiisan doonaan islamarkaasina isbahaysi ay noqon doonaan sidii halkaasi farmaajo kursiga loogu tuuri lahaa saacad ka hor waxaan tabinay geerida allah u naxariistee madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed hase ahaatee taariikhdiisa ayaan wax yar soo koobaynaa haddii rabbi qadro alle ha u naxariisto madaxweynihii hore soomaaliya oday soomaaliyeed ayuu ahaa cali mahdi maxamed wuxuu ku dhashay tuulada caduwuul oo ka tirsan shabeellada dhexe sanadkii markuu ahaa 1938 cali mahdi wuxuu wax ka bartay iskuulladii xamar ka jiray cali mahdi 1959 ayuu qaahira u aaday waxbarasho cali mahdi wuxuu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka soomaaliya sanadii 1969 isagoo noqday qofkii ugu dhalinyaraa ama ugu da'da yaraa ee xubin ka noqdo baarlamaanka soomaaliya kadib markii uu dhacay in khilaafkii dowladda shacbiga ahayd ee waddanka la wareegay xoogga dalka soomaaliyeed cali mahdi wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka halkaas oo ku gaaray jago agaasima guud sanadku markuu ahaa 1977 cali mahdi wuxuu ka ruqaansaday shaqadiisii dowladda wuxuuna u wareegay ganacsi aad u xooggan cali mahdi muddadii u dhexaysay sanadii 1977-1990 wuxuu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka soomaaliya sanadii sideed dhamaadkii cali mahdi iyo aqoon-yahanno soomaaliyeed ayaa waxa ay aas-aaseen urur odayaal ahay oo loogu magac daray manifesto oo waraaqad lagu cabanayo in wax looga bedelo siyaasadda soomaaliya u diray madaxweynihii waddanka ee markaasi joogay maxamed siyaad barre kadib burburkii dowladda maxamed siyaad barre sanadka markuu ahaa 1991 ayaa cali mahdi loo magacaabay madaxweynaha soomaaliya muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeyo oo ka dhacay magaalada muqdisho oo ay isaga hor yimaadeen maxamed faarax caydiid kaasoo diidanaa madaxweynaha cali mahdi iyo kuwa difaacayay cali mahdi cali mahdi wuxuu xilka madaxtinimada ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada carta ee waddanka jabuuti sanadka markuu ahaa 2000 marxuum cali mahdi ayaa ku dhintay da'da 29 allah u naxariisto dhinaca kale axmed madoobe oo qaabilay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed kuwaasi oo kulan xasaasiya la qaatay islamarkaasina kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kulamada soo socda uu la yeelan doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo kulamadan oo kale gaargaar ahi marka laga reebo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo si wada jir ahi ula kulmay ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo dadaalka xalka gaarista doorashada uu madaxweynaha jubbaland u yimid magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaasina waxaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka xalana ka dhacayo 4 sano kadib madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa halkaasi tagi doono dad badan ayaa soo cabaaday islamarkaasina qayladhan soo diray oo layidhi farmaajo ayaa halkaasina dhigay maadaama 4 sano ka hor
halkii lagu doortay oo dalka dib ugu celiyay amaankiina faraha uu ka baxay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo madoob ayaa isla meel dhigay in farmaajo lugaha laga dabro dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid